عيد مبارك دمان أصحاب تردعونا يساي ميل كستو توقتان با كسو دوادا مركالا يبرامج كيني فلاقين تاقود بدا كسو قادان اي نو وحا كميدا خلاف كو دحي يلا بدا قراد شامع يباشا دول بان تيكاله قامي اوها تنعير كيسكو شريري يقراد شامع قرا اسماعيل او كهر يميد في قرد اوها تنوالتو يهب دقان كاو سمين يقراد شامع قراد علي اه نندقال كو باقيا او دي قددك كو مامي لاسعالو نبربري يقراد شامع قرا اسماعيل اوها تندي دي سكو dagaalada inuu ka qayb qaato kuna baaqay baaq nabadeed kaasi oo hadda cadaw weyn galiyay ficilada uu sameeynaa markaasi garaad jaamac garaad Cali labada garaad ayaa tan ayaa kala jooga garoway iyo laascaanood iyadoo la sheegayo in garaad jaamac garaad Ismaaciil uu afduuban yahay oo laga kaxeeyay markaasi magaalada laascaanood iyadoo looga sheekiyay in uu la shaqeynayo ama uu gacansar la yeelanayo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland faafahin dheer ayaan idin hayaa sidoo kale waxa ku soo qaadanayna barnaamijka xildhibaan maare iyo markaas xildhibaanada gacansaarka ay leeyihiin ee saaxiibka ay yihiin oo haatan ka hor yimid mooshinka xilka qaadista ah ee ka dhanka ah raisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo haatan xulafada beesha majeerteen iyo dhulbaante iyo wixii caga ay ku jiitaan ay wadaan mooshin ka dhan ah raisul wasaaraha oo ay xilka kaga qaadayaan taasi oo haatan xildhibaan maareeyay iyo xulafadiisu gaashaanka ku dhufteen iyo baaq ay u soo jeeyeen xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo ujeedada ka dambaysa xilka qaadista oo aynu faahfaahin doono qodobada iyo qodobba kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada waagaagan ku bilowna barnaamijka ee labada garaad jaamac ee ugu tun karoon garaadada beesha dhulbaante waa garaadka guud ee garaad jaamac garaad Cali Master Gala dagaalka iyo garaadka beesha jaamac siyaasada laascaanood iskale ee garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa haatan khilaafkoodu cirka isku sii shareeraya waxaanu haatan u soo baxay saxaafadda oo haatan public ayaa looga arki karaya inay labada garaad kala dagaal yihiin kadib hadalladii isku hor imanayay ee shalay toole ay jeediyeen kaasi oo midna uu ku baaqayay dagaal sii socda iyo markaasi in dhig badan la daadan doono oo marka ugu baaqayay dhulbaanto dhami iyo harti oo dhan iyo daarood oo dhami isku yimaadaan oo la dagaalamaan ciidamada qaranka Soomaaliland oo garaad jaamac garaad Cali ayaa sida ku baaqayay shalay tola sida ku maqlaysan baahinteeni horaba barnaamijkooni ku faahfaahinaynaa dhinaca kale garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa isaguna sheegay inaan wax dagaal oo galeyn waxa uu yiri Soomaali oo dhamaan garaad u ahay in dhibaato iyo dagaal dhacud ma doonayo xaaladda laascaanood nabadba ku dhamaan doonta dagaal kasta iyo khilaaf kasta nabadba ka dambaysa xagga nabadda ayaan doonayaa yacni xaggaas isugu baaq nabadeed jeedinaya labadan garaad ayaa laba mowqif iyo oo kala duwan kala aaminsan hadalkoodu waxaad ka dareemaysaa inaan isku mowqif bahayn hadaba waxa jira khilaaf iyo dagaal xoogan oo labadooda u dhaxeeya ninka garaad jaamac garaad Ismaaciil ilaado waa la afduubtay wali barnaamij hore idin ku faahfaahinayay ninka garo waa la geeyay kadib markii ay ka dhaqaaqi waayay garaad jaamac garaad Cali xulafadiisa laascaanood jooga oo had iyo jeer wuxuu qabanayay garaad jaamac garaad Ismaaciil shirar u gaaray beeshiisa jaamac siyaad kaasi oo keenay la tuhmo oo la ilaado nimanka dagaal baabay wadaan hubka dhigis ku sameeyay baa la sidii kaarayaashii iyo marka hubkii ay kala haareen mahad cambaashe jaamac siyaad qaybta milishiyaad ay kala haareen ayaa lagu soo wareejiyay oo ku soo wareejiyay huwanta hadda laascaanood ku sugan iyadoo looga shakiyay jaamac siyaad ay Soomaaliya la safan doonaan saadarteed dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ay ka shakiyeen qof kasta oo telefoon ku hadla oo ka tirsan beesha jaamac siyaadna waxa la lahaa Soomaaliya buu sir doon u yahay iyo Soomaaliya buu doonaya ilaa garaadka ayaa la baaray telefoonadiisa waa la xiray xabsi guri baa lagu xukumay dhowr maalmood buu xidhnaa kadibna xagga iyo garo waa loo qaaday iyadoo lagu kadib markay kaceen jaamac siyaasadii kale ee dhulbaanta laba u qaybsami gaaray xitaa waabay bulshiyadkii waa kuwii kacay buuraha galay dagaalka sameeyayba laakiin markii dambana qaab siyaasadeysan oo la qarinayo xurgufta ka dhaxaysa ayay u xaliyeen garaadada kale beesha dhulbaanta waxaana ay markaasi xal u arkeen inuu soo jeediyeen marka dana iyo marka kuwan ka garowga ka maamulaya dagaalku inay kaxeeyaan garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ay geeyeen xagga iyo garowga deetana wax xabsi guriyeed sharafaysan ayuu hadda ku jiraa salaadii ciid ayuu shalay u soo baxay goob babliga deenta saxaafadda ayuu la yara hadlay waxa lagu xaaladda dagaalka waraa waxa garaadka kale dagaalku baaqayay
marka hadda waxa ka filayay inuu dhaqdo dagaalka si gal iyo waxyaabo noocaas isagu xagga nabad uu qaatay wuxuu yiri anuu nabadan ku baaqayaa dagaalku waxaan hadda socdaana way dhamaanayaan wax sii soconayaana maaha yacni hadalo kale inuu ku hadlana oo ka dhana hadda garajab garaad cali iyo xulafada dagaalka wadana waa loo diiday moogtahay inuu kalajab ku sameeyo howlgalka hadda ay wadaan nimanka daaradnimada madax martay iyo kuwa argagixisada ah ee hoyga u noqotay magaalada laascaanood in da wixii kala qaybinaya ee xitaa kuwii qurbaan joogay lacagay soo shubayeen joojin kara khilaaf kaasoo dhan in la dareemo waa la diiday keliya da afarta kelmadood ee nabadda inuu ku baaqo ayuunba loo ogolaaday marka waxaad ogaataan labada garaajaamac way ishayaan runtii garaajaamac gara ismaaciil oo gurigiisa dhigay gogasha nabadda garaadadana iskugu baaqay oo dee kulankaba ugu yeedhay ninkaasi nin nabadeed buu ahaa laakiin ninka 15 sannadood cuqdada ku maqnaa ee saaxdheer joogay ayaa fidmada abuuray waanu afduuban yahay garaajaamac gara ismaaciil runta haddaan idiin sheegno garaajaamac gara ismaaciil wuu afduuban yahay xabsi sharafeed buu ku jiraa garowga ah looma ogola markaasi wax allaal wixii telefoonadiisa ciddii soo garaacaysa iyo cidda uu garaacayo waxaas oo dhan waa la kontaroolaya waana la eegaa dhaqdhaqaaqiisa cidda uu la hadlayo waxaa looga shakisan yahay in wasiirka arrimaha gudaha somaliland xiriir la sameeyo xukuumadda somaliland oo waxay isleeyihiin 15 sannadood maadaama dee beesha jaamac siyaad nabad ay kula jirtay dowladda somaliland waa saaxiib oo dhaqdhaqaaq bay leeyihiin haddaba moogtay dee inay dib u diga rogtaa bay doonayaan bay isleeyihiin marka garajaamac gara ismaaciil sidaas ayaa looga qaaday laascaanood garow waa la dejiyey markaa xabsi guri weeyaan dhinaca kale ninkan master gala dagaalka garaadka guuda garajaamac garaad cali oo sidan ognahay dee aabihii raggii somaliland saxeexay ee diidana xitaa midowgii soomaaliya somaliland buu ahaa aabihii moogtay berigii 60-kii adeerkiina wuxuu ahaa ninkii haddana somaliland saxeexay heshiiskii 19-kii isaga laakiin wuu fidmoobay fidmada ku dhacdayna waxa weeyaan dee xaloo lisbeynaya lacaga loo laabay iyo moogtay xagga moogtay nimankan daaradnimada madax martay gaar ahaan majeerteeniyan ogolayn in ay de moogtay laascaanood somaliland haysato ayuu ku xisaabtamay fidmadan iyaga abuuray dadkan iyaga dadkii afka duubnaa ee lain jiray madaxdii somaliland taabacsanayd ee markaa laascaanood lagu dili jiray dhowr iyo 10 sannadood iyagaa dilayay marka isku soo duubo hadda waxaa jirta markaasi garaajaamac gara ismaaciil waxaa la yidhi waa nin nabad uu doonayay inaga fogeeya waa la fogeeyey markaasi garow waa la geeyey dagaalkeena waxaa iskugu soo biyashubtay master gala dagaalka waa kii shalay toolo lahaa waxa waa awood baabuu isbidayday intii hore dha awooddaydan celinaynay buu yidhi hadda waxaan soo fasaxayna awooddaydii oo dhan dhinaca kale xukuumadda somaliland iyo ciidanka qaranka diyaar buu yihiin waxaa laalay wixii dee ay soo qaadaan kooxaha huwantahay waaba la dhowrayay qoriya keliya tay la hadal ula dagaalama waa la shiike laakiinse haddii ay markaasi dee isa soo xaamxaamsaan kole sidoodii sutuduba loo qaban doona ciidamada huwanta ciidanka qaranka dhan moogtahay wax dhulka ka yaala ma jiraan difaac adag bay ku jiraan waa dhinaca kale waxaa jirta sidii barnaamijkeygii hore xalay toolaan idinku soo daayay mooshin ka dhan ah oo xilka lagaga qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen nimanka harti waa majeerteenka iyo dhulbaanta iyo daaroodka wixii ayga ku jiitaan iyo qaar kalooda ay laaluusheen ayaa hadda waxay soo saareen mooshin xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaare xamse iyaga oo ku eedaynaya in dagaalka laascaanood uu hiilin waayey markaasi walaalooga daarood bay yidhahdeen dee dhulbaantay oo lalaynayo marka hadda waxay leeyihiin danay baa qalasa balbal warbaahintooda soo yara eeg waxay soo wada bandhigayaan danay ay leeyihiin waa qalas qalas dhahay marka waxaa jirta ololo weyn oo la doonaya in ninkan ogaadeen xamse cabdibare xilka laga qaado oo danay laga dhiga ra-iisul wasaaraha la doonaya iyadoo la leeyahay danay baa inoo hiilin kara hubka ay caalamku siiyeen soomaaliya ee diyaaradan khatarta bayraqta fiibituuda iyo waxaasi ayay doonayeen intuu xamse soo qaado inuu laascaanood keeno yidhaahdo dadkeegaan la fikirahay sidii cabdirasaaq khaliifkii dhaadhaanka ahaa dee baarlamaanka somaliland haystay carre 33 odayba ii taliyay yidhiyo kale ayay doonayeen inay yidhaahdo dee ra-iisul wasaaruhuna aana nin daarood baan ahayo marka waanu hiilinaya dhulbaanta somaliland ba la dagaalamaya inay dhahday doonayeen laakiin taa wuu ka diiday wuxuu yidhi anuu ra-iisul wasaare soomaaliyeed baan ahay faraha lama gelaya arrimahaasiye somaliland somaliland wada hadala u bilaabmaya way kari waayeen kadibna danay oo markaasi iska dhigaya
oo dhil kama markii hore laga qaaday oo uu waashay oo moogtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula culoobay maxad raisul wasaareeyga dhigi wayday fajidan isaga soo dhigay maanta mooshinkaas uu wadaa in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado isaga oo markaa kaga dhaadhicinaya baarlamaanka Soomaaliya xil dhibaanada u fadhiya dhulbaanta iyo majeerteenka iyo wixii hartiya iyo wixii daarooda iyo wixii kale iska qiiraysan ee xil loo diiday ama qaar dana kale u fadhiya inta soo ururiba mooshin loo qaybiyo hadaba mooshinkaasi waxa diiday barnaamij kartaanu wani xal ku faafayay moogtay maanta waxa hadlay mid ka mid ah xildhibaanada aadka u saameynta badan ee moogtay baarlamaanka Soomaaliya ninka la yiraahdo Maareeye oo moogtay iyo xildhibaano badan oo wato ayaa gaashaanka ku dhuftay mooshinkaasi waxaana ay sheegeen ay yiraahdeen warkii shaacay ka qaadeen waxa ay leeyahay Soomaaliya markasta oo cageeda ku istaagto qolaa la soo diraa oo la yiraahdo baabiya oo nin kursi waayay iyo nin moogtay oo dana kale ka waayay iyo nimankaasa la soo diraayo had iyo jeer curyaamiyay ilaa 1993kii bay yiraahdeen ana waxaan ku leeyahay ilaa 1996kii ilaa balu fiirso ilaa 1960kii ba ma jeerteen buu ahaayeen nimankii baabiin jiray Soomaaliya oo moogtay kulba fidmo kicin jiray maantana iyaga ayuunba isla fidbadan abuura qoliyahan dhulbaanto iska daro socda oo daaroodnimo lagu qaldo la yiraahdo la waxa kale ka socota ayaa dowrada dabayaa cayoon ay iska wataan moogti marka siyaasadii way khashifantay ninkii dana imika waa la fahmay in uu dagaalka la saacaanood isagu soo abaabulayo ujeedada guudna ay ahayd in daarooda dhami kacaan ay dhaadaan Xamse waa dhaadhaano deedna isagu sidaa ku helo xilka loogu magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda waxa socda dhaqdhaqaaq ka dhan ah mooshinkaasi uu wato gudoonaya ra'iisul wasaaraha xilka kaga qaado oo loogu magacaabo nin majeerteena ama isaga loo magacaabo dad majeerteena ba nin kale oo majeerteenu yahay dhaafin bay leeyihiin moogti waxa hadaba horta ka hor yimid maanta oo baaq adag soo saaray xildhibaankaasi Maareeye iyo gruub xildhibaano wato waxay sheegeen mooshinka inay diidayaan oo qaadacayaan wixii in Soomaaliya ay noo israacayaan way diidayaan mooshinkaasi waayo fidma la wadaayo waxa la doonayaa hubka khatarta ah ee Soomaaliya loogu deeqay ee diyaaradaha Bayraktarta in Soomaaliland lagu garaaco in diyaaradahaasi soo kiciyo loo adeegsado ciidamada Soomaaliland inta garow la soo dajiyo diyaaradaasi lagu garaaco gooj caday doonayaan ujeedada socdaan waa inta oo baarirtar TB2-daasi u socdaan markaasi hadda wixii diriyay in raala xildhibaanadoodu mooshinka way qaadaceen durtaba Maareeye xildhibaano badan oo markaasi gacasaar la leh maanta waxay soo saareen inay fahansan yihiin fajida uu soo dejiyay danay iyo moogtay kuwa kale ee majeerteenka diidan nabadda iyo xasiloonida wadamada geeska Afrika wixii faahfaahin dheer way noo barnaamijyada dambe tan iyo kulantida dambe nabadgelyo.